hablihii hore gabadha aroosada buraanburka loo tirinay aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri ninkee lala hadlaya gabadha guursanaya ani warka aniga ma soo bixinay hooyadeed dardaarna inoo soo dhiibto waa la socaalay aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri ha iga guulguulinoo ha iga hore gubyayn haddaad garan weysid gurigayga iigu kee waa dardaaran fiiri haddaad garan weysa iga garaacayaaq habuusbuusin gabadhan adi mamaarata meesha maadan keensan maadan dhalin adig haddaad garan weys gurigay iigu keen kuwa hadda waxay odhanayaan aniga kuma oraanin waxay hooyadeed ku tiri war aniga kuma oraanin waxay hooyadeed ku tiri isnaabshuudkayay taqaahaan aaladaha casriga aqalkay ku nooshahaynaha internet u geli may dhaalin xabiibi beebi ayahay taqaan garaa hadalkiisa daaha guulguul laguma korin afkana ka guulin indhaha ku soo caddayn haddaa taabata reerkooda ayayba tagi yuba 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 dhiigaa ikacay bay odhanayaan waxba isruxayo oo waalida cirka xagga ka fiiri xagga ka day xagga u jeesa xagga iyo dhididka ka baxay iyo rafaadka gabdhihii horena wax degan bay ahayd waxaa la odhan jiray magaceeda gabadheen ku sharfaa ama heblaaya iska odhanaya heblaaya guulaysa oo geed mireeyay noqo higla la soo haybsaday oo hoos qaboobay noqo hiba ilaah baaleheeti waxaysay noqo waa la ammaani jiray waa loo duceyn jiray heblaaya kordalaayaday kaatun dahab la tumay karbuuna sideediyey kaahuma adiga baa la oran jiray kuwaad waxay oranayaan war geesiyoh geesiyoh geesi geesi dhalay war geesiyoh geesiyoh geesi geesi dhalay aabbaha geesi buu ahaa looma guhundi jirin intii la soo gaadana garuun lama saari jirin ma haddii uu gadooda rag buu gam ka siini jiray haddii uu gadooda rag buu gam ka siini jiray nagaandhari geesi ahaa gogoluhu dhigaa facebooka wiil geliyaqaan sheeka lala guraa na yurubkii ku geynay ahaa gogoluhu dhigaa fulayga lama guursadiyo wiil aan geesi hayn na fulayga lama guursadi waad colaad iyo dagaal iyo rabshi iyo hirig iyo idey iyo ku deyn maa